sidoodii iyagoo dulundulcoynaya Soomaaliland ay soo gashay laascaanood wiilashani maaha kuwa cusub waa kuwa la yaqaano waa kuwa hore sidan u sameeyay oo u hirgashay ku nabad galeen gruubka aan tilmaamayo ayaa iyagoo fulinaya qorshahooda cadaw waxay isa saareen oo isla doonteen hadal anigu aan ka iri garacad iyo hadal garaajaam garaad Ismaaciil uu ka yiri magaalada Laascaanood xadgudubay gama ahayn waana ku ixtiraamayaa dawladda Puntland ee deegaankaas uu ka tirsan yahay iyo dadka ay degan laakiinse waxa laga marmaan ah oo cid walba u qaatuma waxay u baahan tahay deegaan ku soo biira deegaankaasi gobolka Banaadir kama imaanayo deegaankaasi meesha kaliya uu ka iman karo waa dawladda Puntland maalmihii dhowaa ee adka tagtadii ina soo martay waxaa ku tiran aan cidina ka tiri karayn ninkii dhagtiisa ilaashaday iyo ninkii dhabankiisa iibsaday kaan ahaana way u cadaayay reer khaatumo bismillaah وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه الله عز وجل وحنكم هذين يا إن وصعدالك أن كم ريني قبل هذا دولة بوتلان يو تلوينا هرتي هل كاد كان أنه كل قد انتي وقت عسية دينيني كيدا وعمي وقصو دعينيني kii dhaqaalaha iyo abaabulka iyo garab istaaga muujiyay aanu ku soo mahadinaynay in uu si nabadgelyo ah wanaag iyo qurux leh walaaltinimo iyo wada dhalashadii ay ku sii adkaatay inuu noogu soo dhameeyay tolkii aanu dhexmaraynay iyo dawladdii halka ka talinaysay waxay noo muujiyeen marka hore socodka iyagan inay iyagu indha kale ku eegayeen indhahaas oo ah inay soo dhaweynayeen halyeeyo u soo hooyay guul gamgam ku jabnaa ka gooyay in ay nagu mahadinayeen oo noogu hambalyeynayeen horumarka iyo guusha iyo maamulka SSC uu gaaray ay wada jirka iyo walaaltinimada ku gaareen iyana mar walba ay ku garab taagan yihiin waxay ku muujinayeen iyagoo ilaa bara saab kasta oo joogay gobol gudoomiye kasta oo la doortay oo degmo joogay iyo shacab weynuhuba ay ruuxayeen calanka khaatumo hablaha iyo hooyooyinku ay ku labisnaayeen calanka khaatumo madal kasta oo lagu soo dhaweynayay ay ku xardhanaayeen calanka khaatumo iyo calanka dawladda Puntland waxay ku faraxsanaayeen oo soo dhaweynayeen walaalahoodu maamulka ay sameysteen ayna si cad u muujinayeen inay garab istaagayaan inay soo dhaweynayaan inay ka qayb qaadanayaan wax allaale iyo wixii maamulka urdinka ah ee walaalahood ay sameysteen ay ku taageeri karaan intii aanu socodka ku jiray ilaa yadu ku roon yahay wajigii hore iyo wajigii dambe haddeer aanu soo gabagabeynaba waxaa noo soo baxday inay jiraan gruub siyaasiyiina oo reer SSC ah oo barnaamijka ka xun wada dhalashada la adkeynayo iyo walaaltinimada ka xun in ay muwaafiqo yeeshaan maamulka khaatumo iyo dawladda Puntland marka waxaad bulshadu isweydiinaysaa ama adiguba qof yahay waad isweydiin kartaa qofka arkaya Muuse iyo cawaankiisa oo u durbaan tumanaya Isxaaqiya iyo Raashid Xisaaq in la mideeyo si dhulka maqan ay u soo cishtaan ninka reer SSC ama gruubka reer SSC ee ka shaqeynaya inay xumaato wada dhalashada tolweynaha harti ama hortaagan inay muwaafaqo yeeshaan maamulka SSC iyo dawladda khaatumo waxa uu jeedaa maxay tahay wuxuu ka dhaxlayaa hadaba aan idin cadeeyo qorshahani ma aha mid gruubkan siyaasadeed ay hindiseen ee waa fuliyayaal ay fulinayaan
قرشا ميل كالا لغاسو هندسي جروب كم حات كوغران كرتان ولي جود وناك هير اساسي يا كمين شقين ولي جود دون اميان جالين بارساو حي كتل ما ميهين او لغويا قانا كالا قايمين تهير اساسي وحال لغويا قانا ان اي مامل كاستا او اساسي هراء اساميستي ان اي متحابيين maan tana kan ay u soo dhigteen en group kan siyaasadeed en waxa ay hirgelinayaan ama ujeedkoodu u yahay marka hore in la kala kaxeeyo tulweynaha harti marka labaadna sidee ka shaqeyn jireen inay kala kaxeeyaan reer SSC marka labada waji lagu guuleysto waxa sacab lagu soo dhaweynaya Soomaaliland oo ah oo wadadaasi ay tahay ta kaliya u furan maadaama ay awood gabeen maanta ayan ku abaari karin awood in la kala qaybiyo dadka reer SSC tolkood lagu diro cid la soo taago iyaga sidii loo kala kaxeyn jiray loo kala kaxeeyo kala dambaatihiin la yiraahdo maalinta taasi ay dhaxdana sidoodi iyagoo dulundulcoynaya Soomaaliland ay soo gashay laas aanood wiilashani maaha kuwa cusub waa kuwa la yaqaano waa kuwa hore sidan u sameeyay oo u hirgashay ku nabad galeen gruubka aan tilmaamayo ayaa iyagoo fulinaya qorshahooda cadaw waxay isa saareen oo isla doonteen hadal anigu aan ka idhi garacad iyo hadal garaajaamac garaad Ismaaciil uu ka yiri magaalada Laas Aanood oo aan isxusayn hadalkii garaajaamac uu ka yiri halkan cadawba ku soo duulaya goluhuna uu weydiiyay cidda uu uga jeedo isna uu yiri hay'ada iyo qolyo kale gadaalna waa ka sheegi doonaa haduu rabana qoladan aanba sheegayo uu u jeedo iyo hadal aan ka idhi garacad dekada markaanu booqanay ina muuqatay baahida maanta reer Xaatuma ay qabaan inay ugu weyn tahay dekad shaqeynaysa iyo deegaan ku soo biira si looga jaro xarigan lagu xiray ee reer Xaatuma ay ku laayihiin xaqi ay ummada Soomaaliyeed ku lahaayeen ee xarigan oo ah laba gobol oo buuxa ma tihiin si loo helo taa markii aan ka hadlayay laftigeeda kama boodsanayn kuma had gudbayn in gobolka mudug iyo degmada garacad ay ka tirsan yihiin dowlad dadna uu dego aniguna aanan ku tala bixi karin iskana soo goosan karin Xaatuman aanan ku soo dari karin had gudbayga ma ahayn waana ku ixtiraamayaa dowladda Puntland ee deegaankaas uu ka tirsan yahay iyo dadka ay degan laakiinse waxaa lagama maarmaan ah oo cid walba u cad Xaatuma waxay u baahan tahay deegaan ku soo biira deegaankaasi gobolka Banaadir kama imaanayo deegaankaasi meesha kaliya ka imaan karo waa dawladda Puntland waxa muuqata lagana leexleexanaya in Xaatumo iyo Puntland ay wada hadlaan in reer Xaatumo ay ku qanciyaan reer Puntland in ay deegaamo ka mid ah Puntland ku soo biiraan Xaatumo si loo helo dawlad buuxda si loo helo laba dawladood oo walaalo ah oo isgarab degan oo Ilaahay uu ku roon yahay iskaashada linka keen kara barnaamijka af dheer oo ka cad oo ka wanaagsan oo lagu gaari karo dawladnimo buuxda oo ay Xaatuma gaadho ha soo bandhigo maanta SSC Xaatumo iyo dadkeedu waxay ku sugan yihiin barisamaad xilliga barisamaadka ana nin walbaaba laba nin buu la eg yahay hase yeeshee maalmo dhaweyd oo aan fogeyn barisamaad laguma sugnayn maalmo adag baa ina soo maray maalinta ninka la kala gartana wanaagiisa iyo xumaantiisana waa maalinta ay adag tahay maalmihii dhowaa ee adkaa tagtadii ina soo martay waxaa ku tiran oo aan cidina ka tiri karayn
نكي نكتي سيلا شادي يا نكي نبنكي سيب سيدي كان هانا ويو عدى يرخاتمو وبالله توفيق.